wareegtay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa lagu magacaabay wasiiro iyo wasiire ku xigeen sida uu koor akhriyay wasiirka warfaafinta dalka Soomaaliya warbaahinta horteeda waxana uu sheegay inay ku jiraan wasiiradaasi la soo magacaabay laba wasiir oo booskoogu u baranaa muddo ku dhow hal bil kuwaasi oo hore uga qaaday xilka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Cali Khayre waxa kamid ahaa wasiiradu soo magacaabay maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka diinta iyo qafta wasiirka kalumeysiga iyo khayraadka wasiirka xuyeenka shaqada iyo shaqaalaha waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay wasiir uu dawladda madaxtooyada wadankaasi kaasi uu magacaabay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi si kastaba ahaatee siyaasadda cad ee uu la yimid ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ah mid laga dareemay gudaha dalka Soomaaliya kaasi uu dhaweeydba ku hawlanaa shaandhe iyo xilka qaayid saqaar kamid mas'uulada wadankaasi waxaanu inda weydba sameeynaa isku bedel iyo xilka qaadis waayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga badac 24 TV magaalada Hargeysa.